السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا سلام دمان أصحاب تقالقا هواني قوة هلال كنمعان وكالسعودة جنال كا بروح بضن او كامقا أصحاب تقالقا عسكر ما تنو وضوح نقوم دونا سيداد موبل كاقا وقرن كتو فيديو والبو او فالحنا ما فيديو ياشن دين تو قلن سيدا فيديو ياش قاقاون سمينة وحيابا قاف كدران او كالي هذا بس أصحاب تقالقا هم دام عسكر مهم جاي وحانا نتش على استينا ان لو داقو اذن كان ادي لسعوتان سيداقن كل كورة جنال كا وانا سبسكرايب زارتا ادقو مهاسن سيدو كالوان gambaleel ka farota sidoo aad u daawato video walba uu ku soo galaan soo dhigna aan waxaad ku dhufanaysaa meesha saddexda dhibcood ee iskor saaran waxaad ka sii dooranaysaa sitting dis harta halka ku qorantahay general ayaan leenahay ee halkan waad jeeteen ee waxaad dhahaysaa halkaas ay ku qorantahay restricted and mode ayaa daraayta dhahaysaa aan meeshan waxa uu ku tusayaa in 99% uu ka qarin karo fiiryaash xun laakiin uu ka qarin karin 99% aan waxay taasi micnaheedu waxay tahay inuu wax fiiriyo qaab daran uu soo gali karin mobilkaaga asal ahaanba aan saa halkaas ayuu noo ogyahay youtube ka aan hada waxay noo haray application ka la dhaho allahumma musta'ani application ka la dhaho chrome ayaa noo haray ama google midka u taqaanaanba hada hadii aan soo furto application ka google google ayaan soo furnaya waxaan ku dhufanayaa halkaas ay ku qorantahay setting aan waxaan ku qornayaa search settings search settings waxaan dhahayaa halkaas ay ku qoran tahay filter ayaan dhahayaa halkana waxaan dhahayaa do not how to play waxa ka dhigan tahay inuu wax website ah oo waxyaabaha qaabka dar loo isticmaalo inuu ku soo galeen asaabta qaaligaas fiican la soco waxaan dhahayaa halkaas ay ku qoran tahay safe markaan dhaho waad u jeedaan hadda muxuu yiri your preferences have been saved wuxuu ku leeyahay kuma soo galayo wax video qaab daran micnaha waa safe gareysay preference gaagi okay ayaan leenahay hadoo saaxiibta qaariga ah waa inaad qaabkan u isticmaashaan marka aad rabtaan inaad ka qarsaan waxyaabaha fast qaayan fadlan subscribe saar channelka adigoo maadsan gambaleelkana furo si aad ula socoto video walba oo aan soo gelino bismillaahir rahmaanir rahiim